mid ka mid ah odayaasha degmada xamrigi jabba ayaa u geeriyooday 2000 oo shilin Soomaali ah maxkamadda gobolka banaadir oo hakisay dacwada 9 ruux oo ku eedaysnaa musuq xubna ka tirsan golayaasha dawladda oo ka qayb galay aaska marxuum Ciise Dheere oo ka mid ahaa safiiradii Soomaaliya wasaaradda boostada iyo shirkadaha isgaarsiinta oo heshiis isla meel dhigay iyo shacabka buulay oo dalbanaya in diyaaradaha loo fasaxo waxaan ahay Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacad halkan waa CSTV ku soo dhawaada qodobadaas aad daawateen oo dhammaystiran aan ku bilaabay mid ka mid ah odayaasha degmada xamrigi jab ayaa u geeriyooday 2000 oo shilinka Soomaaliga ka gadaal markii la sheegay nin ku labisan dariiska ciidamada in uu markaasi doodi ay dhexmartay maxamed cabdi biri ayaa warmaya laba kun oo lacag ee lagu dilay baata waa mid ka mid ah maamooyinka degmada xamrigi jab gobolka banaadir waxay la oonaysaa dilka mid ka mid ah odayaasha xaafadda oo u gudgalay 2000 oo shilin Soomaaliya nin masaakiina oo sokor qabo oo jiran oo ilmo korsanaya aa 2000 oo lacag ee lagu dilay baata xaafadda xamrijab iskooyska laamiga xamrijab gudoomiyaasha gaane anaka noo keenay nimar istaafe habeenkii gabdhaha cajiin butoora karaan askristiyaal waay moobeelada waa laga qaataa dhoolal ma haysano wallaahi billaahi tallaahi mudaaharada subinayna ma rabno anaka xaasidnimada inagu hayaan waxaa lagu dilay lacagtaan 2000 oo shilin iga bedel aan ku siiyay sigaar saa iinay karta qoryaan wata aan la warufta xabad ilmo yar ruu guru raadinay lix caruur sideed caruur waay haye maxaa isku naadirsanahay ninku hubaysan qori aa kay fuulisamana iyo dariiska ciidanka dowladda ayaa la sheegay inuu dilkaasi geystay masaakiine sigaar ku gadanaya banaankan caruurtiisu shaqaysanayo ayaa inta loo imaado la dhahay ken sigaarisi lacagtii uu bixiyey 2000 oo xun iga bedelo u dhahay ma adaa idhaa karo waa ordo qoryo uu soo qaaday nash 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 meesha uu ku jiray ananka waxaan naqaano mala ilaahaygii na uuntay ayaa dacwada u jeesanay waxbaa noo la qaban hadii la rabo inkastoo waqtigiisu soo idlaaday haddana dililka noocan ah waa kuwa argagaxgeliya dadka deegaanka maxamed cabdi biriye CSTV muqdisho maxkamadda gobolka banaadir ayaa dib u dhigtay dhageysiga 9 ruux oo lagu haysto musuq kuwaas oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka soomaaliya cabdiraxmaan muqtar cabdiraxmaan ayaa waramaya maxkamadda gobolka banaadir ayaa furtay xeer laalinta cadeymo dheeraad ah oo la xiriira eedeymo musuq maasuqa oo loo haysto 9 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo uu qayb ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya garsoore cabdiraxmaan saciid axmed ayaa xeer laalinta ka dalbaday la imaanshiyaha dacwo dhammaystiran oo la xiriirta 9-ka eedaysane si waafaqsan qodobka 406 faqradiisa koowaad xarafkiisa e sortaaga qareenada difaaca ee ku saabsan xaashada eeda 2 maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeeraalinta inuu soo bedelo xaashada eeda soona waafajiyo shuruudaha ku xusan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad iyo faqradiisa 2 waxay faraysaa xafiiska xeeraalinta in hal xeeraaliye uu ku matalayo dacwada si uu sida uu dhigayo faqradda qodobka 12 faqradiisa 2 xarafkiisa b 4 maxkamaddu waxay diiday si waafaqsan qodobka 406 faqradiisa 3 dhammaan isurtaagyada kale ee ay soo gudbiyeen qareenada difaacu 5 qaraarkan waxa uu soo baxay maanta waa taariikhdu tahay 16/6/2020 kiiskaasi maanta halkaas ayuu ku joogayaa xafiiska xeerlaantana waxaa la farayaa sida qaraar ku qoran inay soo bedelaan xaashadeeda wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabado la xiriira maaraynta caabuqa COVID-19 iyo eedeymahan la xiriira musuqmaasuq ee ay u xiran yihiin qaar ka mid ah shaqaalaheedii cabdiraxmaan muqtaar cabdiraxmaan raadiyo iyo telefishinka city magaalada muqdisho xubno ka tirsan 3 gole ee dowladda soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska marxuum ciise dheere oo ka soo noqday safiiradii soomaaliya u fadhiyay dalka ciraaq
وحاساك مقدشة كوغيريو ذي أمباستور عيسى علي محمد وكما قاعد يرى عيسى ديري كاس اوها دبلوماسي كترسنا وزارة أريمة ديبادة اي حكومة دا سوماليا مرحوم كا اومال مهي دنبي كوحانو سنا مقالة دا مقدشة اياساك غيريو ذي سيدا اي حقيجيين قار كميدا اهيلا ديسا مشاعين اهيلا دو نوع حانون كا او غيريو ذي مرحوم كا أمباستور عيسى علي محمد اولا سوشيقية دولة ديدها سيدو كلا وحا غيري ديسا كتعزيدي مسؤولين كترسن دولة دا فدرال كا سوماليا ايو كوهوري حلال اوغو سوقبتي دالكا ايه غوالا اوغو بريي انو كورابيو جنة الفردوسة كون ياساقال بقول افرتن يالبادي ايو حو كل شيء مقالي دا مقدشو وحو وحكو برتي معاهد دي ازهر كبعدنا وحو كشقي وحو كبيري وزارة دا وحبر الشدا لحدن ايو سيديد دي وحو قراكة ها جورنالو كسو بيحي جري دالك مهيمة ها وحو ها قدوميها ما فيينك أروري معلمين تولهايين أنيقا أنو عيال اسكولة أيام برتي مركز وحو معمولكا ها ميل أو تابركا وزاردو عبر شداء إلى هذو اللي جري عال جالي مركا كدب waxay kala duwan oo wasaaradda waxbarashada uu ka shaqeynayay ila mataqaana looga magacaabay safiirka Tunisia aan Ilaahay uga bariyeena inuu su'aasha u fududeeyo inuu qabriga uu nuuro inuu xasanad iyo ajri jannatul firdaws uu geeyo waxaanan dhamaanteen ku cibra qaadanayna in qof walba ay halkaasii hurran tahay in la is saamaxo in la is cafiyo marxuumkana in la cafiyo Ambassador Isa Dera ayaa ahaa diblomaas ku dhawaad 10 sano ku dhex jiray diblomaasiyadda si gaar ah arrimaha Carabta isaga oo dawladdi dhexe noqday safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Iraq Cabdiraxmaan Xudeyfa raadiyaha iyo telefiga City magaalada Muqdisho waxaa la xaliyay khilaaf muddo soo taagna oo u dhaxeeyay wasaaradda boostada iyo waliba shirkadaha isgaarsiinta dalka ka oo labada dhinac ay wada saxiixeen Cabdixakiin Xalane ayaa eegaya wasaaradda boostada xukuumadda federaalka ee qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta gaarka loo leeyahay ee dalka ayaa si wadajir ah u soo saaray warmurtiyeed ujeedadiisu tahay isfahan ay ka gaareen xeerar iyo sharciyo muran dhaliyay oo ay isku hayeen labada dhinac waxaana warmurtiyeedka akhrinaya Axmed Cali Salaad oo ah gudoomiyaha gudiga isgaarsiinta qaranka dood kadib waxay dhinacyadu hoosta ka xariiqeen koow gudiga maamulka hay'adda waxay ansixiyeen shuruudaha ruqsadda 4 Febraayo 2019 iyadoo ay goobjoog ka wada yihiin nooca ruqsadaha markaasi la ansixiyay waxay gaar u ahayd shabakadaha adeegyada isgaarsiinta labo maamulka hay'adda isgaarsiinta wuxuu 2019 ka shaqeeyay nidaamka midaysan ee ruqsadaha kaasi oo ay dhamaan qaybaha isgaarsiintu ku jiraan صدح هيا شي وحا اسكو راعي ان نظام كرخصدها مديسان او مامولك هاي ادو او فافيي صدن ايو كودي بشي شناد لبدا كون ايا لباتان كا انو سن مرين هبكي غو آن غارستا اي حير هوسات كا هاي ادا تاس او مري متكي هوري اي لانسيحيي فبرايو لبدا كون ايا سغالي ايو طبانكي sida ay qabaan xeer hoosaadka hay'adda iyo sharciiga isgaarsiinta qaranka Yaquub Maxamed Ciise oo ku hadlay magaca shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa dhinaciisa ka hadlay warmurtiyeedka iyo wixii ka soo baxay waxaan ka mahadnaqayaa runtii shirka maanta halkan ka dhacay oo wasaaradda boostada isgaarsiinta ay soo qabqaabisay runtiina si wanaagsan ku dhamaaday waxaan raali ka nahay wixii ka soo baxay maanta waxaan raalina waa ka nahay waana ku dhaqmaynaa insha Allah hadii Ilaahay idmo wasiirka boosada isgaarsiinta iyo xukuumadda federaalka dalka ayaa isna yiri waxaan runtii wasaarad ahaan aad u soo dhaweynaynaa go'aamadii maanta meeshan ka soo baxay oo runtii anaga gogosha ayaan lahayn dhinacyadii cabashada soo gudbiyay dhinacyi laga soo cawday iyo gariiqaanka guud oo garwadeenka ahaa garta runtii anagana marqaati goobjoog aan ka ahayn waxa la wixii ka soo baxay runtii waxaan u aragnaa guul
وواحد دنت جود كوسا ليسن وحنا مارت آديات أيام أسود وينينا وحنا إذين بلنقاضينا سيدا التهاي الله وضع قلادي الله وضع سياحي إن الله يرجل دون هدو إلى يرادو وحنا الله وضع قري وديو ذقرتي وبيسي الصور في لفة في عالمك إن الشركة هنا أديج إنترنت كأبيحيان أفريقيا إن أتيهن نمبر ون شركة ها أور جبان أديج إنترنت بحيو وصومالي وزاردة بوستادة أيا مدوين كان اسكوهو ليسي أرمو لحرير شرعيقة بوستادة إسغارسين تدالكا وأي كجران قدب بدن وان ولي حال لغا غارين عبد الحكيم حالاني راضيه اي تي فيغا سيتي مقالة دا مقدشو قالك عيو وحا مركي اوغو هوريسي لغا دافري حارون لغو غونيالا دادكو سوري تيعابوغا كوفيد سغالي توبان مانتا أيا حاريقة لغا جري حارون تاسي سيدا قدب كان أوكو si loo kala badbaadiyo dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19 iyo dadka ka badqaba ee ku nool gaalgacyo waxa laga hirgeliyay xarun lagu gooniyeelo dadka qaba ama lagu shakisan yahay COVID-19 waxana xariga ka jiray mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiir dawladda wasaaradda caafimaadka ee galmudug ahmed mire faafale waxa uu ka sheegay goobta ahmiyadda ay u leedahay reer gaalgacyo xaruntan iyada ah dadal kiilo waa taala ay corona virus oo in badan shaqo badan laga soo qabtay goolka galgaduud oo xarumo karantiin oo ilaa saddex xaaladood laga soo furay Muusamareeb Adaad iyo Cabdiwaq ina maanta halkan joogno xarunta karantiinka ee magaalada Gaalkacyo oo runtii ah xarun si fiican loo diyaarshay ina xarak ka jirno waxaan uga mahadcelinaynaa shaqaalaha caafimaadka gobolka Mudug ee runtii dadaalka badan ay ka geysteen iyo hay'adda IMC oo runtii xaruntan muddo yar kooban ku diyaarisay oo qalabaysay xarunta waxa yaala sariirihii iyo oksijiinkii iyo dhammaan maaragtay agabkii loogu talagalay la tacaalida cudurka coronavirus shaqaalihii waa ku diyaar meesha waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala Gaalkacyo oo ah meelihii ugu horreeyey oo cudurkan laga helay in maaragtay ay maanta wixii ka dambeeya ay xal loo heli doono la tacaalida dadka cudurka soo rito إن شاء الله تعالى إلينا حكر جينا علشان نقدر قادر بمنته وما عرفت عاصمة نقول بدله درايمان وحنوك وقبل الموضوع نسوا حريان حرمة عاصمة كيلو ديار شيء لتعالى دعور كان شقالة يدغاتير كوفي لنا جوجا وهي جنا رب لهم كتير وحول يادسكم مركي استيج آد واللي تسوق جارا هي استعلا دي إيمانا يا مركز سو إنه حتى وحلاقي خبط علاقتها يوجينا ده سما يسمى كوال سمعنا على أول بدن السماعين inkastoo dunidu ay ka sii gabagaboobayso dadkuna ay la qabsanayaan xanuunka la garawaaga ah ee COVID-19 haddana wali feejignaan ayaa laga muujinayaa waxana dadaal loogu jira ciribtirkiisa shuka xirse raadiya iyo TV-ga City magaalada Muqdisho shacabka degmada Boole Burde ayaa dalbaday in xayiraadaha dulmadeed laga qaado sida qodobkan oo ku warmayo Maxamed Daad guudahan dalka gaar ahaan boolay waxa saameen aan wanaagsan ku yeeshay xayiraadii ka dhashay caabuqa COVID-19 waxaan dadka ku dhaqan degmada Boolboode ay dareemayaan xayiraadii ka dhashay COVID-19 oo salka ku haya gaadiidka ciirka hadaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Boolboode ee gobolka Hiiraan ayaa dalbanaya in xayiraadaha laga qaado duulimaadada diyaaradaha ee degmada Boolboode maadaama boolay lagu galo loogana soo baxo diyaaradaha oo kaliya hay'ada awl jeedka naga xirnaayeen 7 sano ayaa waxaa noogu daray tiirka magaaladeena go'doon awle hore waxeed haddana go'doon labaad ay sii gashay dhibaato iyo macluul iyo ayaa ka jirta dhibaatoasan noogu daray anaga hadan reer Buluburtana waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka iyo dawladda Hirshabeelle awl dhulku waa naga xirnaa 7 sano cirka bisbaan noo dhaqaaqay cirkiina waa la xiray dibaato weyn oo saaid oo nolosha xageeda ayaa magaalada ka jirtay waxaan ku codsanaynaa marka dulka hore waa nolo lagu furi waayay tii cirka ee nolo fasax awalan magacaygu waa qasay qaliif abdi oo ku nool degmada Buluburte maanta waxaan ka cabanaynaa waxyaabo badan oo naga haysto xagga degmada gudaheeda dhamaan dhalinyarada reer Buluburte ay aan nahay waxaan ka cabanaynaa dhinaca dowladda diyaaradaha oo la joojiyay maalmihii la soo dhaafay sidoo kale ee magaalada Buluburte waxay go'doon ku jirtaa muddo fara badan oo ku dhow adiga 8 sano 7 sano intaas ayay go'doonsan tahay ilaa iyo haddana ma aan arkin cid naga caawiso ama cid arrimahaas ku socoto oo u doodaysa bulshada reer Buluburte cid walba oo yimaadana wax markaas conference leh aan ku saabsaneen go'doonka Buluburte ayaa ka hadlaysa
marka hadda qofkii maanta xanuunsado ama qof jirado ama qof dhibaato haysto si degdeg ah oo agency meel loogu geeyo ma ahan een aad bay u liidataa magaalada Buluburta arrimaheeda waxyaabo badan baa ugu hadlaynaa in aan nagala caawiyo cid kastoo gacan ka geysan karta waxaan doonaynaa in ay sidoo dhaqsiyaha badan la gacan ka geysato bulshada reer Buluburta wax shaqo kama jirto gudaha magaalada Buluburta way go'doonsan tahay een shaqooyinkii kaabayaalkii dhaqaalaha aad bay u hooseeyaan ganacsiga waa hooseeyaa dhawaan ayay ahayd markii dawladda Soomaaliya xayiraadaha ka qaaday qaar ka mid ah duulimaayada garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaasi wili mooda in diyaaradihii rakaabka ee gudaha aysan si toos ah ugu howlgalin Maxamuud Daacad Radio TV City Muqdisho gudahaan waxaan intaas ku soo gabagabeynayaa warka CSTV waxaan idin la socodsiinayaa aniga Cabdiraxmaan Xaaji Saciid intaan ku kulmi doono warkan lamid waxaan idin kaga tagayaa sidaa yamaanaala